balbarkana wadanka afghanistan diyaarad rakaab ah oo sidee ku dhawaad 200 qof oo ajnabi ah oo ay ku jireen dad u dhashay wadanka maraykanka ayaa magaalada kabul ka baxay kadib markii taalibaanku ay u ogolaadeen diyaaradaasi diyaaradan oo ay leedahay shirkadda qatar airways ayaa tii ugu horeysay ee ka tagta afghanistan tan iyo markii maraykanku ciidamadiisu uu kala baxay halkaasi dhammaadkii bishii august duulimaad labaad ayaa la filayaa maalinta jimcaha magaalada kabul iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddanka afghanistan waxaa ka dhacay mudaharaadyo dheeraad ah inkastoo taalibaanku ay bixiyeen digniin ah in aan la qaban karin mudaharaadyo aan ogolaansho loo haysan dibadbaxayaasha maanta ayaa waxaa ka mid ahaa dumar kuwaasi oo mar kale ku celiyey baaqa ay ku dalbanayaan xuquuqdooda kadib markii taalibaanku ay ku dhawaaqeen xukuumad aanay haweenku qayb ka ahayn waddooyinka magaalada kabul ayaa taalibaanku waxay soo dhigeen ciidamo xooggan iyagoo amniga sugaya waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ay rasaas cirka u ridayeen si ay u kala eryaan dadka dibadbaxay dhacdooyinkan oo dhan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynihii hore ee afghanistan uu ka raaligeliyey dadka waddankiisa inuu dalka ka cararay kadib markii xoogaga taalibaanku ay ku soo dhawaadeen magaalada kabul 15-kii bishii hore ee agost mr ghani ayaa magangelyo u galay waddanka imaaraadka carabta isagoo ku tilmaamay baxsashadiisa inay ahayd sida keliya ee dalka uu uga badbaadin karay rabshado dheeraada taalibaanku waxa ay ku adkaysteen in ay soo rogayaan xadidaad ama mamnuucid ku aadan mudaharaadyo in la qabto taasina waxay sabab uga dhigeen arrimaha amniga laakiin dadka oo dhan kama aanay hor istaagin taasi amaba bannaanbax inay isugu yimaadaan sida uu ku warramayay wariyaha b b c da dan johnson waxay u egtahay in dadku ilaa iyo xad diidayaan mamnuucitaanka mudaharaadyada ee xalay lasoo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee taalibaan ayaa sheegay in mudaharaad kasta uu u baahan yahay ogolaansho 24 saac ka hor inta aan la qaban marka mamnuucista dhabta ahi wuxuu ku sheegay in dadku marka ay waddooyinka u soo baxaan ay dhiirigelinayso taasi maalgelin siinayso kooxaha qaswadayaasha ah iyagoo iska dhigaya bannaanbaxayaal islamarkaasna sababaya qalqal gelinta amniga waxyeelada muwaadiniinta iyo abuurista fowdo waxaa shalay aynu aragnay qaar ka mid ah muuqaalada rabshadaha wata iyadoo mudaharaadayaasha la xirayo la garaacayo ama la karbaashayo waxaa jiray wareeyaal la xiray kaamirooyinkoodii iyo muuqaalka ay duubeen la baaray marka waxaa inoo muuqda in taalibaanku ay kordhinayaan inay xakamayn la-an yihiin dadka waxaanse arki doonaa waxa ay noqoto falcelinta jawaabta dadka iyadoo ay jirto cabsi ah inay dhacaan rabshado dheeraad ah oo jawaab u ah go'aamada taalibaan bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa wafdi heer sare oo ka socda urur goboleedka galbeedka afrika ee ecowas ayaa lagu wadaa inuu booqdo guini si ay u qiimeeyaan xaaladda waddankaasi kadib afgembigii militari ee awoodda looga tuuray madaxweyne alfa conde ururka ayaa shir deg deg uga joojiyay xubinnimadii guini ee ururkaasi ecowas hogaamiyaasha afgembiga ayaana ballan qaaday inay soo dhisayaan dowlad ku meel gaara laakiin ma aanay sheegin qaabka iyo xilliga